sida madaxdii goor reesay ay sheegeen muhiimada ee kulankan maanta in sida uu loo fasiray weeye wakiil labaad oo noociisa ah waxaan rajaynayaa inuu hordhac u noqdo beej cusub oo masuuliyiinta iyo golayaasha ee dawladda Puntland u furma oo ulajeedadiisu tahay in wixii loo igmaday ay isu kaalmaystaan dabcan golayaashan waxaa loo igmaday inay bulshada u adeegaan maadaama adeegayaal aan nahay shaqo naga dhexayso waxaan ilaahay idinkis rajaynaynaa inaan noqono dad si dhow u wada shaqeeya dabcan maanta waa qado iyo maalin nasasho laakiin waxaa goor dhow haddii alla idmo aan ku xijin doonaa kulamo shaqo oo ay yeelan doonaan golayaasha dowladda si guud iyo si gaargaara waxaan rajaynayaa inay u horeyn doonto golaha fulinta oo la kulmi doono golaha baarlamaanka aqalkiisa kula kulmi doona una soo bandhigi doona waxyaabaha wasaaraduhu iyo herarka ay marayaan oo kooban waxaan rajaynayaa inay hadda kadib wasiiradu inta aan iyaga la xisaabin ay iyagu hordhac u keenaan meesha wax u marayaan haddii ilaahay idinka dhigo dabcan marka laga tago golaha garsoorka golayaasha kale waa golayaal siyaasiyiina golaha garsoorku waa golihii dhinac marka laga fiiriyo la dhihi karo asalka ay dowladnimadu ku salaysan tahay oo cadaaladda haya weeye waa golo ka duwan xeerarka iyo habka lagu soo dooro golayaasha siyaasiga waa golo xirfad iyo aqoon iyo hufnaan iyo kriteriya gaara lagu xulo iyo khibrad laakiin golayaasha kale waa golayaal siyaasadeed oo dadka ay matalayaan ka yimaada inta badan waxaan rajaynayaa golayaashu isku duuban haddii golo walba shaqadiisa uu garowsado sida dastuurka iyo qawaaniinteen ay noo dhigayaan in la isqabsado way adkaanaysaa qiyaasteyda waxaan kala saarayaa marka la wada shaqaynayo waxa yimaada oo af soomaali hadda kuma garanaya ixtikaag marka af soomaali kuma aqaan wuxuu noqon doono waa la isku dhacdhacaya xoogaa iyo khilaafka farqi baa u dhexeeya hirighirig waa soomaaliga hirighirigta maamul waa wax basharka ku salaysan oo dad wada shaqaynaya ma dhahayno suxubi baa noqonaynaa oo aragtidu waa kala duwanaanaysaa doodu marmar bay kululaanaysaa bini aadan iyo masaalixda isku sininba dhinac ka istaagayaa laakiin waxaasoo dhan haddii laysla ogolyahay in la wada shaqeeyo oo sharci lagu shaqeeyo si sahlan baa xal loogu helayaa laakiin haddii wada shaqayntaasi aysan u muuqan wax kastoo wanaagoo la samaynayo haddii laafurnaan jirin dana kala jeeda ay jiraan wax kasta oo la sameeyo si laysu qanciyo waa adkaanaysa wax kasta oo la sameeyo si laysu qanciyo aad bay u adkaanaysa qiyaaskuna waa dhumaya haddii golaha baarlamaanku uu yidhahdo oversight baan leeyahay xukuumaddu waa qiimaynaya oo xukuumaddii wax wanaagsan ka shaqaynayso haddana la dhaliilaayo ama la qabsanaayo ama la eedaynaayo halkaas waxaa ka soo baxaya inaan oversight uusan jirine macno kaleeto uu halkaa ku hoos jiro runtii macnahaasna wuxuu ka go'an yahay adeegii bulshada loo hayay dabcan in la adeego waxaa aad u xilsaaran waa hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka iyada nafarkeeda adeeg haysa laakiin hay-adda wakiiladu adeega ee hayso adeeg si toosa ugu dhacaya bulshada ma aha adeegeedu waxa waaye waa matalaad iyo u qareemid iyo oversight iyo inay wax saxdo iyo inay wax toosiso hay-adaha kale oo adeega fulinaya dabcan madaxweynuhu inkastoo
golaha wasiirada uu gudoomiyo laakiin haddana sida dastuurku xeerku u dhigaayo waa head of state statekaasu madax ka yahay marka golayaashu dhinac kale marka loo fiiriyana way u siman yihiin oo waa inuu ilaaliyaa laga rabaa oo sharciga uu ku ilaaliyo dastuurka intaa marka laga soo tago oo soomaalinimo loo hadlo hadda dad ahelo oo degaan wada degannana dhinac kale marka laga fiiriyo oo habka soomaaliya hadda u dhisan tahay waa state isri iyo ood wadaag ah markaan afka si fiican ugu ballaariyo marka wax lagu kala tegi karo way adkaanaysaa dhinac walbaba dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay in la wada shaqeeyo ehelnimada iyo dadnimadana waxay ku dhisan tahay in la iskaalmaysto islaamnimaduna waxay ku dhisan tahay watacaawunu cala albiri waltaqwa marka way yaraan kartaa khilaafka sida kelmadda khilaafka af soomaaliga iyo carabiga farqiga u dhexeeya isqaqabsashada khilaaf ma aha kala aragti duwanaanta khilaaf ma aha khilaafku waa wax keeni kara in masaalix guud oo caama ay burburto marka tan la diidaayo oo ama islaamnimadu diidayso ama dowladnimadu diidayso dowladnimada khad axmar waxaa u ah in laga xadgudbo dastuurka oo wax keeni kara burbur dhiigkululaanta soomaalidu waxay abuurtay inuu nin walba sharciga gacantiis ku wato laakiin su-aasha waxaa taalla waxay maxaa laga dhexlay foolxumada soomaaliga ka taal maantaa laga dhexlay teddy yeeris in dadku heshiin la-yahay inay ismaamulaan puntland aad baan runtii dadkii ka soo shaqeeyey oo weli wadayaasha dhaqanka ay aasaas u yihiin oo ilaahay ku ilhaamiyey kuna guulaysteen inay ismaamulaan ismaamulkaas kooban oo puntland ay haysato waqti iyo maal iyo nafba waa la geliyey in sidaa loo ilaaliyo haddana dabeecadda ee bini aadamku sida ay tahay in mar walba xun baa jirta inta la rabo marka gacanta in la qabto haddii kuwii qaban lahaa ay hor ordaan waxaa soo baxaya foolxumaa soo baxaysa oo dowladnimada runtii iyo dadnimadaba aanan u wanaagsanayn marka waxaan rajaynayaa haddii ilaahay idinka dhigo sida la sheegay in marxaladaas laga gudbo marxalad caafimaad qabta loo gudbo marxalad wada shaqeyna loo gudbo marxalad isla xisaabtan aan turxaan lahayn isla xisaabtanku waa wax wanaagsan waana waxa dowladnimada ku jirayso baarlamaanka keliya maaha cidda xisaabtanto dowladdu ruuxadeeda isla si xisaabtamaysa madaxweynuhu wasiiradu waa la xisaabtamay wasiiradu agaasimayaasha waa la xisaabtamay agaasimayaasha qaalaha ku hoose waa la xisaabtamay xisaabtanku qof walba xil baa saaran qof aan qof la xisaabtamayn male ilaa qofka ugu hooseeya marka fahamka dowladnimona waxaan rajaynayaa inkastoon soomaaliya inteeda kale ka badbaadnay haddana dariska hadde mar waa ku dayanaysa oo soomaaliya guud ahaan marka la fiiriyo habka dowladnimadu dhaawac baa ku jira fahamka lagu joogo iyo fahamka lagu shaqeeyo dowladnimada farqi baa u dhexeeya marka taasna waa tixgelinaynaa oo marxalada aan marayno wax ka duwan ma qaban karno laakiin waxaa la rabaa sagaara inteeda waa ku duqbaalayay marxalada aan joogno inaan mas-uul ku noqonno marxalada ay puntland joogto inay kaga duwanaato inta kale in la dareemo waa muhiim in 21 sano oo ismaamul ah oo kala dambeyn ah oo khaladaadkeeda iyo khilaafaadkeeda wadatay in la xakameeyey maanta waxaa laga sugayaa in ay ka tallaabo dheerayso degaanada fursaddaas aan hore u soo helin laakiin hadda amaamudka ku jira waxaa la rabaa puntland in ay wixii iyada wanaaga ay samaysay ay la wadaagto walaalahooda kaleeto sida haddaba dhacaysay oo markay masaa'ib ku dhacaan ama muqdisho ka dhacaan ama tii dowladweyne ugu dambeysay dadka reer puntland ay gurmud u fidinayeen ayaa la rabaa hay-adaha dowladdana gurmud maamul inay fidiyaan oo isteedyada kaleeto wixii ay ku khibrad dhaamaan dhinaca shuruucda iyo dhinaca xeerarka iyo dhinaca
agabka maamul manuwalka material badan bay wasaaraduhu haystaan oo ay ku caawin karaan wasaaradaha kale ee dhismaya tababaray bixin karaan sida iyagaba tababaro loo soo siin jiray wax badan baa la iswaydaarsan karaa marka waxa aan rabno inaan la wadaagno dadka kale walaalaheena ah waa wax annagu aan bixinayno marka aan waxaan isleeyahay institutionada aan dhisno weyga keliya noo furan waxa weeye dalkan inaan aan dhiirigelinno nidaamka democratizationka iyo in dadka la doorto oo wax lagu saxo haddii ay wax khaldanaayeen representationka lagu saxo halkaas aniga aragtida siyaasadeed aan isleeyahay waa loogu gudbi karaa caqabadaha iyo dareenka jira waa taas waxaa kaloo muhiim ah dhulkan puntland midnimadiisa in la ilaaliyo laysku hayo uu noqdo mid u wada adeega bulshadiisa aragtiyaha kala duwan aniga khilaaf kuma tilmaamay aragtiyaha kala duwan ee abuurmi karana wadahadal iyo isqancin looga gudbo maraaxishaas waxaan aada u rajaynayaa haddii ilaahay idinka dhigo in jawi degan oo mustaqbalka u horseedi kara dadka reer puntland inay adeeg kay haystaan wuxuun dhaama inay helaan oo dowladda aragtideeda iyo qorshayaasheeda emphasiska saarayso ay fursad u hesho inay ku shaqayso waxaan aada ugu kalsoonahay haddii wada shaqaynta hadda la wada ballan qaaday oo qof walba aan rajaynayo inuusan kaga aragti duwanayn odayaashii halka ka hadlay oo ah dad isku maslaxada doon wada saaran shaqo isku mida leh oo inay dadkooda u adeegaan ay tahay waxa loo igmaday in aan isu qaabayno hab maamul oo gaarsiin kara inaan adeeggaasna laga sugaayo inaan fulinno aragtiyaha kala duwanna aan u helno hab ka duwan 10 bilood oo lasoo dhaafay sidaan u maamulayna si ka duwan oo si dhaba loo wada hadlo oo loo wada shaqeeyo oo laysugu yimaado kulamo formala iyo kuwo informala oo lagu lafuguraayo xaaladaha jira waan ku kalsoonahay haddii niyad wadanaag jirto waxa lagu kala aragti duwan yahay inay aada u koobnaan doonaan inta lagu kala aragti duwan yahayna xal muqnaca laga heli doono haddii niyaddu ay fiican tahay oo tartan iyo xiniftanku meesha laga yareeyo waxaan qabaa si kalaha loo dhigo oo wasiirka iyo xildhibaanka isku degaan ka yimid si wadajir oo midaysan degaanka ha wada matalaan oo xaaladooda ha wada qiimeeyaan oo golayaasha dowladdu dee lobby baa ka jira waa taas ceeb maahane kelmad fiicana hadda ka bartay puntland u qareemid ya advocacy kelmaddaas waagi hor ma jiri jirin marka u qareemid inay noqoto in loo qareemo oo wax loo raadiyo oo laga hadlo xaaladooda ceeb maaha qofka constituency-giisa in uu soo bandhigo oo hay-adaha dowladda uu uga lobby gareeyo waa shay dabiici maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hay-addaas inaysan warba ka haynin xaaladda xagga ka jirta qofka markuu mas-uul yahay wax walba ma wada ogaan karo oo xaqiiq weeye intuusan mas-uul ka noqon scoobkiisa waa koobnaa meelo yar buu ku wajahnaa laakiin markuu mas-uuliyadda wasaaradda yimaada ama wasiir noqdo ama agaasi noqdo de scoobkiisa waa ballaarinaya waxaa laga rabaa puntland oo dhan marka wuxuu ku khasbanaanayaa degaan walba iyo baahiyihiisa iyo duruufihiisa inuu si gaara ula socdo marka ma wada kari karo marka dad degaankaa ka socda inay u yimaadaan oo ay u soo bandhigaan xaaladda jirta waa shay wanaagsan oo runtii la rabo iyadana inaysan loobigu isku bedelin pressure waa kala duwan tahay inaad ka loobigaraysid ood sheegtid iyo inaad pressure ku saartid in waxaa la sameeyo farqiga u dhexeeya waxaa laga yaabaa wasaaraddii inay capacity-gii ama qorshaheedu uu ka hor imaanayo mararka qaybtood marka as long as dad soomaaliyeed wax loo raadinayo waa wax fiican laakiin waxaan u malaynaa waxa loobiga laga galo dadka wax loo qabto keliya ma ahan wax kalena ku jiraan soo ma waxyaabaha kale oo loobiga oo aan ku jirin waxqabadka iyadan in la yareeyo oo mararka qaarkood xamaasada iyo caadifada abuuri karta dadkeena iyo degaankeena iyo dowladnimadeenna waxaa u fiican wadajir iyo isku kalsoonaan iyo isu cudurdaarid mararka qaarkood xataa qofku isagoo khaldan in loo cudurdaaro u baahan yahay oo laga garaabo mararka qaarkood duruufaha haysta waxaan aada uga mahadcelinayaa in qadadan la soo ajiibay waxaan aada uga mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo maxkamadda iyo akhyaarta kale halka joogta
waxaan ku faraxsanahay intii hadda la qabeynayaan dhageysanayo miis walba biisi buu ahaa dadka ruuxadooda waa kala mashquulsanaa isma arago aada loo sheekaystay marka naftirkeeda intaasaaba hadafka laga lahaa qayb ka mid ah in dadku is arko iswareysto oo sida loo qorsheeyay in loo wada fariistana aada buu fiicnaa dadku isdhexgalo oo waan rajaynayaa kulamo wada shaqo oo intaan ka ballaaran inaan qabsanno annagoo ku qurxinayna mas-uuliyaddeenna iyo adeega ay bulshadeena naga sugayso waxaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa xafiiska madaxtooyada oo runtii hawshaan soo qabanqaabiyey oo waqtiga kooban ee lagu gaarsiiyey siday u agaasimeen oo uga mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa haddii ilaahay idan ka dhigo in bayj cusub oo laab furnaana aan galno annagana waxaan diyaar u nahay xafiiska madaxtooyada waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqeyno golayaasha oo dhan si dhow inaan ula shaqeyno oo ayna noqon golayaashu